marka waa reysa warqadii aad u dirteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu helay jawaabteedii aanan halka ku imi prime ministerku taleefan buu laba jeer igu soo wacay isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isaga hoggaaminayo sida ay uga go'an tahay inuu u taakuleeyo u gacan qabto u barbaariyo wax uga soo saaro iyo warqadda dacwada u timaas qaban waayey ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay ra-iisul wasaaruhu way soo wacay in anigoo ka mas-uula ciidanka boliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago xaaladda indha-indheeyo qiimeeyo kadibna shirkan jaraa'id ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qartay ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay aanu halka ku wada qabanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay. Haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Iskoolkan wuxuu ku fadhiyay sharci, warqado qoraala wasaaradda tacliinta iyo wasiirada kala dambeeyey oo intaasoo sannadood wax ka soo baxayeen oo la ogaa weeye. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto waxaa jira nidaam la rabay in lasoo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ah raalli gelinayaa dhacdadii xalay dhacday inaan wasaaradda tacliinta siyaasadeeda ayn ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabilsanay booliiska ee hawsha fuliyeena tallaabo sharciyaa laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa beri subax haddii ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciyaa laga qaadaya booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo Jimco ah oo dalka moogta aanu ku jirnay muxuu ahaa isafgaradka xalay dalka dejiyey ee magaalada noo dejiyey oo nin walba uu ku seexday farxad in qof walba ay soo gaadho hoygiisa ay ku soo gaadho. Waxaasna dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabareegtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay-adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaaro kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco laga dhaco wax laga muxuu ahaa laga la xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas-uuliyiinta meesha ka hadashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalada waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, professorka iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga kulligood. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dowladda ka sidnay ee aanu soo gaarsiinay sida ay u qaateen. Aad iyo aad annakuna uga mahad celinaynaa. Waxaana jecelnahay tan oo kale inayan dib dambe u dhicin. Waxaad ogaataan inaad dowlad leedihiin, dowlad tacliinta jecel leedihiin, wixii dambe oo yimaaday iyo wixii la midana waddadii la mari lahaa waa idin furantay. Tanna waxay idin adkaynaysaa dowladdu hadday iskoolkan u baahanto iyadaa soo doonan doonta. Inta ka horreysana waxaanu jeclaan lahayn mataqaanaa. Waxaa intaa ku darayaa waxaad soo tusteen dhibaatadii gaadhay sariiro iyo derbi la dumiyo iyo waxyaaba noocaasa. Dowladdan kula noqonayaa wixii awooddeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax looga qaban lahaana iyagaan la kaashan doonaa. Annakana kan booliis ahaan sideedaba booliisku waagii beriya waa naloo yeeraa, dacwaa naloo haysta, maxaa yeelay shaqadeennaaba ah inaanu wax qaladno oo marqal ka qaadko waa dhacdaa. Laakiin inta badan waxaan isku daynaa inaanu la noolaano bulshada oo wax la qabanno oo 17-ka degme xamar iyo waaxyaheeda aanu garab taagnaano. Marka bararka qaarkood wax waa dhacayaan, bini aadan baanu nahay,
sidaas in ma taqaana fariintaas aan soo gudbiyay aad jiibteen dawladda ka wada iyo madaxda iyo muxuu ahaa tan booliskaba intaas aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo aad iyo aadna way kaga mahadcelinaya ka soo qayb galka dhamaantii Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier